سمعت الرحمة الخيرية يو أرور كرهجو أيا فليي مشروع أي ديق راشينا أغو قيبنا يا تدوا بغول إيو كنتون قيسو أو كوكالا دغان ديغان ندا ود بريس إيو دايمحون أروردان أو أي دين عدا غالها كمال جليي أيا دا سيسكو إيو ديرتي أو كدي سندالك دين ماريك غورينا وحا إساغونا هالكا سيكاها لي قدوميها سمعت الرحمة شيخ عبدالله محمد إبراهيم وحانا وجري مانتو أه مال خبيسة أن كلي وجمعية الرحمة الخيرية يوها ديال إدمع يوه أن هرتشو وما أنت هالك نكون قريبين إياه شن بقولوا قيس راشين كود وحوي أن تولد ودبريس أن وحنا دقوم هنا غينا قرضة كان تي هرين وصو قريب يصير هرتشو إن لا شقين ساعات بنقوم هنا غينا aan walaashin aamina ilaahay khayr siiye oo muddo dheer inaba shaqeynaysay maanta hadaa la idmay halkan ugu qaybinaysa waan u mahadnaqayna aan dadkan hadaa la halka suugina dhamaanta oo mahadnaqayna waxaan leenahay jamcada raxma iyo rajo oo ay amirka wakiil tahay jamcada raxma anagu ka wakiilnahay aan aad baan ugu mahadnaqayna tuuladana maanta wax ku qaadanaya 500 qoys baa ku qaadanaya ee ilaahayna waxaan ka baraynaa hadii Alla idmaayo in iyagana ay u noqoto wax taro noqoto anagana ay ajirkada anaga habaabin deeqdan dadka danyarka raashinka loogu qaybinayay waxa iyaduna ka hadlashay Marwo Aamina ah oo ka socota ururka Rajo dadanka Denmark ee waxa soo bixisay qoladan la yiraahdo Def iyo qolada Sisu la yiraahdo ayaa soo bixisay waa urro waaweyn oo Denmark ka sameysan in marka insha Allah khair abaaraha gurmadkii abaaraha ayay magarnaysan ugu soo caawiyeen wal jamee iyo hay'adda dowlad socda ninka Norwayga ninka Kanadaawiga aan leen marka waxay nagu gudoonsiiyeen halkan raashin ilaa 800 qoys midba wax ka qaatay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wixina si loogu talagalay inuu noo soo gaaray waxna nagu ximaan dadka wajigoodana anshaxiya farxad baa ka muuqata ducaynaya janna iyo barwaaqo janna iyo barwaaqo lagu ducaynaya tarakina tadabaato wiilkaye halka ka soo saarteen rabka saxnaa noo gadhigo waalidiintu xeyay ila tabkiil ha jiro aliya muuse makalkiina u bad wa halka aniga oo ciishoon marwaara iga dhaxqaaday ay waan ku duceeyay dadaal ahow ilaahay idankiisa waalidiintu xeyay tabkiil ha jiro raxmad iyo rajo aan halka waxaan ugu qabanay maanta 400 qoys waxaan ugu qaybinay oo raashi ku qaatay waxaan leenahay waxa weeyaan barnaamijkii ahaa dabka u shir qoysa dabka shidan waxa weeyaan kulan badan halka aba roobka daa ayaa ma la helin in badan baa wax ku qaadatay in badan kulay may qaadan laakiin waxaan u mahadnaqaynaa walaasheena hadda la idmay halka inagu keentay raashinka ee jamcada raxmaan la fulisay oo la khayra siiyay meel fukatimid waynu u mahadnaqaynaa waayo mahadnaqu waa daruuri inaan qofka wax inoo keena ee hawl inoo qabta een soo xusuusta inaan u mahadnaqno waxaan weeyaa jamcada raxma cabarka ka shaqeynaysay iyo hawlaha waday ay ka mid tahay marka kulan waxaa hadda la idmaayo walaashay aan ku soo bixin doonaa kulan hadda la idmaayo oo mahadnaq naga ka jeedin doonta een ummadana hadda la idmaayo halkan ugu timid oo walaalada ugu timid ruufina way ka timid waxaan soo xusuustay in hadda la idmaayo goobtan ugu horeysa in hadda la goobta wax ku qaataan 400 qoys ku qaataan halkan ayaa ugu horeysa waxaan Denmark waxaan ka socdaa NGO la yiraahdo Recho NGO gaas waxa iska leh dumar marka ugu horeeyso waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaya sida wanaagsan aad uga soo qayb qaadateen iyo sida wanaagsan ee sharafta leh ee magarnaysa u raacdeen amarka sidii loo fariisanayay iyo sad kaalarka u qaadateenba waxaan mahadnaq kala u celinaya Al-Rahma oo magarnaysa shaqadana la fulisay oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxa kale oo idin sheegayaa waxa soo bixiyay raashinka waddanka Denmark qolo la yiraahdo Def iyo qolada kalena waxa la yiraahdo Sisu marka saadaraadeed aad iyo aad baad u mahadsan Maxamuud Xuseen jaamac telefishanka Star magaalada Hargeysa.